لبو يقان بشد الله ينستان أبكارو لبو يقان أدمي أدمي قوي أدمي قوي أدمي قوي أوليدتا أدمي أدمي قوي أدمي قوي أدمي قوي أوليدتا بشد الله ينستان أبكارو لبو يقان أدمي أدمي قوي أدمي قوي أدمي قوي أوليدتا أدمي أدمي قوي أدمي قوي أدمي قوي أوليدتا الدنيا ضوا سلام يا دمان شعبك قبل كسول نكسو قلنا عاسمة دي سهدة مجالة الله سعانات ما انت وحي نوفر مي دو فرستي دي وانجرينتا وارنتي فرصة غالية وشعبك نكفى ايدي سنكرو سيأيو هلا الحقوق دو داين العديان قبل كنوا قبل ديهن دي وانجرينتي هوري الله فراي لما كوني اللي هي طبعا كي dad ka istiwaan gariyay aad baa yaraay waslayahay argeysa dalatoomayaan ugu cod badan tahay sanadkan dadka dib isu diwaan gariyay gobolka qura la tartami kara waa sool hadda si fiican isu diwaan gariisan waan la tartamaya degmooyinka way tartamayaan goboladana way tartamayaan waxa kale oo de lagu tartamaya musharaxiinta idin matee laasi oo soo saari lahaydeen hadda yeen golo wakiil iyo golo deegaanba waan inoo aragnaayo inta badan marka hore doorashooyinka hore aad dadku wacyigelintoodu way yareed marka maanta dadkii sax ahaa ee material haba soo saaraysan si weyn hal isu diiwaan geliyo waan u mahadnaqaynaa shacabiga gobolka Sool intii aan soo maray si nabadgelyaa bay u socotay si qurux badan bay u socotaa diiwaan gelintu ciladuhu way yaraayeen hal goob baan ku arkay saaka markaan soo socday oo runtii ku jira qayb cluster-ka ugu dambeeyay saddexdi horena si nabadgelyo ku soo qabtay insha Allah oo natiijo fiican bay noo soo bixi doonta marka mar labaad ma ku gubaabinaya in la isdiiwaan geliyo adigo alladada chuuga abba yallada siriya jinabi ha noqon أقوسي لا نصعون سيدي يا جنبي ها نقم أقوسي لا نصعون أمد باه
waxaan halkan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga wadani oo u yimi arrimo shaqo ku saabsan kaar qaadashada dardargelinta kaar qaadashada iyo wafdiga ula socdaan halkan ku soo dhaweynayaa diiwaangelintii waxay noo furantay maanta ilaahay mahadi oo bishu tahay bishii 12-keedii ah degmada bohol oo ka tirsan gobolka sool marka halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyihii xisbiga wadani cabdiraxmaan marka oo maanta nagu soo booqday halkan dee diiwaangelintu si fiican bay u socotaa kaar qaadashadii u socotaa deegaanka kale waa laga yaraha hayaamayo roobka ku yara yar marka reer miyigiiban baa naga yara durkay insha allah iyagana waxaan isku daynaa inay dadku kaarka qaataan oo dhammaantood ay wada qaataan wixii qaan gaadhay ama iyo wixii ka habsaamay xilligii horeba gudoomiyahan waxaan lenahay gudoomiye ku soo dhow magaalada waxaanu saakanimi gobolka sool waanu deegaano badan soo marnay degmada laascaanood iyo deegaanadeeda degmada xudun aanu iyadana hadda ka soo galnay haddana waxaan ku sugannahay degmada bohol waxaanu ujeedadu ahayd inaanu soo kormeerro siday u socoto daba furista diiwaangelintu goobahaanu soo marray si nabad ah ayay diiwaangelintu uga socotay dadkuna way isdiiwaangelinayeen agabkuna wuu fiicnaa dhammaan goobihii aanu soo marray inamadii diiwaangelinayeyna waxay noo sheegeen in aan wax cilado oo jira aanay jirin fariinta guud aanu degmooyinka aanu soo marray iyo deegaanadaa soo marray ujeedinayna waxa weeye dadku inay isdiiwaangeliyaan maalmuhu way yar yihiin oo waa ka warqabtaan 4 cisho ayaa goob kasta la geynayaa kadibna maola koobmay kusoo hadhi doontaa laakiin aada ha looga faa'iidaysto muddada kooban ha la isdiiwaangeliyo gaar ahaan gobolka sool sanaagana waanu usii gudbaynaa insha allahu walaalayaa ha la isdiiwaangeliyo ha la isdiiwaangeliyo